farmaacha qaatay oo madaxweynaha uga timisay markii la yiri habrii joogay oo dhukudigay waa isku dhigay hal faaciil uu leeyahay horta waa la amsin waayay oo tukanleyda fiiq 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 dadkii oo dhan markii farmaacha oo ugu gudub gudbiday ma aqaan waxay tahay sheekada tan marka ilaahay waxaan ka baryaynaa in ilaahay kii aan ku nasan lahayn oo soomaali weyn isku keeni lahaa ilaahay inuu ka dhigo ilaahay inuu ka dhigo ayaa ilaahay uga baryaynaa aniga waa daalay rajadaydana way weynayd madaxweyne aanan u soo haysan ma jirto madaxweynihii markii aniga oo aan qaxootinahay sheekadu waa dheereynay markii ani gaalkacay aan ka imid tahay gaalkacyoodkana waa hadal badan yihiin aamise maayo caawa marka waxaa jirha annaga oo dagaalkii maxaa la yidhaahaa ii sheeg dagaal nagu socdo waddankii burburay ayaa habeenkii dambe annagoo holan joogna aniga iyo ninka la yidhaaho maxuu ahaa ii sheeg cabdiqafaar jira yaalla horta caafimaad sii usoo kaceeyay jooqle aniga jooqle oo joogna holan ayaa waxa uu ka dhex aragnay markii cabdisalaad salaad ciinbooy markii madaxweynaha oo jabuuti lagu soo dooray yaa waxaan ka dhex aragnay adduunyada calamadii ameerika surnaa calankii soomaalida ku jiraan ka dhex aragnay aniga isaga waa oynay markaa oynay ani waxay ma aamusi kara caaweyto ani caaweyto dareen baa ihaya buug iyo qalin sii buug iyo qalin baa la ii keenay heesta dalkayga miyaa hagaagin ayaan habeenkaa sameeyey anaa sameeyey marka laxankana waxaa saaray jooqlaa saaray marka heestaaseeto driinba ahayd qurbaha ayaan ka hadlayay marka habeenkaas heestaasaase waxaan u samaynay laakiin cabdisalaad laakiin xaq waxaa u yeeshay cabdulaahi yuusuf holan baan ka soo noqday cabdulaahi yuusuf oo la doortay baa imaatay cabdulaahi yuusuf baan u qaaday marka inkastoo soomaalidu ay quruusheeg tahay oo laigu bedela meesha ahayd haddii madaxweyne doora dalkeenna loo xil saaray bal waxay igu bedelay ilaa qabiil baa sixreen haddii madaxweyne daaro dalkeenna loo xil saaray ayaa igu bedelay laakiin aniga daarood keliya iyo hawiye iyo adduun uma heeso aniga madaxweyne kasta u heesay rajaalaya waxaan u heesay ani heesaskaygoo dhan madaxweyne kuma jiro madaxweyne kasta ayaan rajeeyaa haddana farmaajo heesaan u sameeyey baa jirdha oo aniga markaan hadda tago aan qaadi doono oo aan dubay ku soo sameeyey marka heestaasna hadda farmaajo u sameeyey laakiin farmaajo kuma jiro hadduu farmaajo nagu xumaado kan guxiga inaan u qaadaan rabaa caalim baan usoo heesay waxaan usoo heestay cabdisalaad waxaan usoo heesay cabdulaahi yuusuf waxaan usoo heestay xasan sheekh maxamuud oo haddaba maqashay intaba kuma aysan jirin madaxweynaha magaciisa mid kasta rajaaray sariirtaa ka soo istaagaa ilan beeshin baan ahay qusha inta qaabto markaasaa iraa waa kan malaha kii isku kinkeeni lahaa ma garatay markaasaa hadhowto sheekadii xumaataa sariirtii baan ku ururaa mid kale a la keenaa markaasaa sariirta ka soo kacay hadda waxaan rabaa caaweyto anigu shaqaa u imid halka kan shaqo bilahaan u imid sidiyo ma sida nin usbyaan ka helay boorsadayda usbyadii hees baa laydi kaga helay heestaas baan rabaa inaan qaado waa heestii farmaajo uu ku soo galay maxaa la yidhaahaa madaxweynenimadu waa heestii soomaalihu diirceed marka